baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday hindisi sharciyeynta isgaarsiinta dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa magaalada Muqdisho ayaa shaaciyay in wadooyinka gobolka Banaadir ay wada furan yihiin gaadiidleyda bajaajka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Xisbiga mucaaradka oo cid ayaa ka hadlay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Hargeysa, taasoo lagu dooranayay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka uu qabtay golaha wakiilada Soomaaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ka biyadiiday doorashadii ka dhacday shalay magaalada Hargeysa. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ka jawaab celiyay eedeymo loo soo jeediyay, taasoo ahayd inuu isdaba marsiiyay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Hargeysa. Bulshooyinka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee doorteen golaha wakiilada Soomaaliland. iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warkeena daawadayaal, warka Birtaniya, ciyaaraha iyo warka caalamka. Warkaasi waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Miro Sheekh Maxamed Kashka, balse marka hore qadar adeega bulshada.